عفظة كترسن دقموين كقبل كبنادر وحا حلقن كبلاوضي قاح اي سمين ايان دادك ما تضع اه يكو دقن حد وحان كسوغن هاي قيبك ميد اه دقمده الوداقي قبل كبنادر هلكن وحا كسعون اي بركع حوقن واي سمين ايان دادك الرييد كاها اي هلكن كو دقنا وحا يشيغين ان اي كعب سقبان دقال لكر دعا مقالده مقدشو اسلامر كاسين سامين كو يشا دادك هلكن كو دقن waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in dhinacyada ishaaya xal waara ay ka gaaraan xaaladaha isku hayaan si ay ugu nagaadaan guryahooda waa kuwan qaar kamida shacabka halkan ka barakacay oo la hadlay shabeelle oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan barakaca iminka ay wajahayaan anaga maanta waa barakacayna barakac uma baahneyn waa rabadaan dadku waa baahan yahay wax ma heystaan dadku waa masaakiin xilligan in la barakac uma baahneyn dawladda shalay waa rabna way iska soo horjeesteen iyaga anagu kor dagaalamayaan waa ka barakacna waa kuwana baabuurta inoo radan yihiin joorayaashi waa noo radan yihiin alxamdulilah hadda maanta anaga waa naloo imaada saaka meesha iskaga baxaan allah cid cid dul qaba haysa male qaar waa kaca hadda dadkan qaar dhoobay u socyaa qaar dhinaca shabeellada hoose u socyaa qaar shabeellada dhexe u socyaa dadku way iska socdaan meel ay u socdaan dadaa markaa weydiisee kuleeyay meel u socona ma naqaan waxaan ku baaqayaa in nabadda la keeno maxamed cabdullah farmaajo inuu nabadda keeno inuu maxay aheetaa dadka oo jacaylkaar oo u yeelo inuu soo dhib noo horseedin maanta haddoo asigaou tanasul sameeyo anaga waa iska deganaa lahayn waxaan barakacaynaa daarasalaan meel dhahay oo qaxootiga waxaan nagu dhaliya xalay yaabeenoo xabada awaaga noogula beriyey saakana salaadnimad ciidanaa noo soo galo meesha ka baxayna dhaheen afar saac fursad haysteen ilaa afar saac meesha ka baxayna dhaheen inaan meesha ka baxna oo aana ku dhimanin inay dagaalada naga joojinaa ugu baaq lahayn anigu waxaan ahay dadkii la qixiyaan ka mid ahay saaka anigu gurigayga kama soo kicin waxaanse xaafadooda inaan degeenahay gaar ahaan waddada makaal mukarama waddada makaal mukaramana oo ogtay waxaa ka jira qax iyo barakac oo u jeedaa gaarayaasha dadka si u tutuuran yihiin meel deganaan iyo ganacsigayga ma furno xaafadeeda deganaansho saaka kama soo kicin marka waxaan leeyahay yani dawladda waxaan ugu baaqayaa inay xal raadiso mucaaradkan waxaan leeyahay inay yani ilaahay u noqdaan bil ramadaan la joogaa inay shacabkooda u tuuraan siyaasaddu kursi waa wareegto nima maalin buu ku fariisanaya waxaana soo barakiciyey owlaadayni oo unu ka dhanni wiilashayni oo unu ka dhanni gaalmana barakicinin amxaaramana barakicinin walaalahayni iyo wiilkayni aan dhanni aana soo barakiciyaa siidkanaga soo barakiciyey ilmahayna ataa waxaan ku qaadana male waxaan ku baxna male laamigaana iska fadhiyay anigoo maama caasha nuur ah cabsiga waxaana gelii haddii cidna inta naga soo marta oo cidna inta naga soo marta oo cidyo isle oo iskala googoynayso oo dhexda ku jirno ay nafadayna ayna sii waysaan sidii ku barakacu hayna aan owlaadayna kusoo baxsanin dadka xaafadahan ka barakacaya waxa ay sheegeen in aysan ogeyn meesha ay u barakacayaan isla markaasina ay u baahan yihiin in xilligan gurmad loo fidiyo lagana joojiyo dagaalada dhinacyada siyaasadda isku haya ay doonayaan in ay muqdisho ka horiyaan xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier